adeegyada danaha guud lagu dadaheeyee. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيرت هودا نقل سعطاي كسور دوادا برنامج كان وآنو كوئيغي نو شير آن عادي هين او دق دقاه او آيشين قولها وسيريدة جمهورية دا سوماليلان تاس او شير قدومين ايو مدحوينها قران كا سوماليلان مداني أحمد محمد محمود سيلانيو وحاسيب بلاران كولان كالو قولا فقراي قرش ياشا lagaga hortagayo kor u kaca sarifka lacagta qalaad ee dollarka sixir bararka maciishadii ay Soomaaliland bulshadeedu isticmaali jirtay iyo sidii loo kabcin lahaa isticmaalka shilinka lacagta Soomaaliland fadhiga golaha wasiirada Soomaaliland ayaa cod qacantaagu aqlabiyada lagu ansixiyay in sarifka lacagta qalaad ee dollarka boqolka dollar aanu ka badan karin 700 oo shilinka Soomaaliland wasiirka madaxtooyada Soomaaliland mudane Maxamuud Haashi Cabdi ayaa tafaasiil ka bixiyay go'aamada xukuumadda Soomaaliland ay soo saartay ee wax laga qabanayo hoos u dhaca lacagta shilinka Soomaaliland isticmaalkeeda isagoo tilmaamay in wax ka yar $100 aan la isku diri karin adeegyada saad iyo iid dahab ee lacagta elektroniga ah. Waxaan wasiirku dul istaagay go'aamada xukuumadda Soomaaliland ee wax laga qabanayo sixir bararka iyo qiimo dhaca ku yimi isticmaalka shilinka lacagta Soomaaliland isagoo si qoto dheer u iftiimiyay qorshayaasha lagu horumarinayo shilinka lacagta Soomaaliland. Waxaan bulshada reer Soomaaliland u soo jeediyay inay aaminaan isticmaalaan isla markaana ay ku dhaqmaan lacagta qarankooda uu leeyahay ee shilinka lacagta Soomaaliland. Alxamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam. Maanta waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u yeeray shir aan caadi ahayn xubnaha golaha wasiirada dhammaan. Waxaana nuxurka iyo ujeeddada ugu weyni waxay ahayd in goluhu uu falanqayn iyo dood xooga ku sameeyo sidii looga hortegi lahaa ama wax looga qaban lahaa dhibaatada qiimo dhaca shilinka Soomaaliland iyo lacagtii Soomaaliland oo isticmaalkeedii uu soo ururayo soo koobmayo. Madaxweynuhu wuxuu u saaray guddi arrintaas ka kooban bangiga dhexe, mas-uuliyiintiisa, wasaaradda ganacsiga madaxdooda iyo wasaaradda maaliyadda. Guddiga madaxweynuhu saaray waxay sameeyeen daraasad bay baryahan u dhan wadeen xog ururin iyo talooyin iyo wax la xidhiidha. Waxay golaha soo hor dhigeen maanta muxuu ahaayey aragtiyo xal u noqon kara sidii dalkan looga badbaadin lahaa sicir barar iyo qiimo dhac ku yimaada cumladda qarankani leeyahay. Dalkani cumladda uu leeyahay ma aha dollar, ma aha bir, ma aha lacag kale, waa lacagta shilinka Soomaaliland. Waddan walibana wuxuu leeyahay cumladuu leeyahay oo ah astaantiisa kamid ah astaamaha qaranka. Waxa aynu markhaati ka wadanahay dhammaanteed oo aan cidina dafirayn in qiimihii lacagta Soomaaliland hoos u dhacay, lacagtii sarifka dollarka marka loo eego uu kor u kacay, waxa isweydiin leh waxyaalaha arrimaha keenay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay meelo khaldan ay farta ku fiiqaan. Anagu waxaan nahay xukuumaddii waddankan maamulaysa. Xaqiiqadana cid walba waanugu xogogaalsannahay. Cumladdana waa ti aanu mas-uulka ka ahayn hay-ad inaanu yeelo, inaanu dhowro. Muxuu ahaa waataanu mushaharooyinka qaranka ku bixino? Muxuu ahaa arrinta iyada ah? Waxaanu u aragnaa oo goluhu uu ka midaysan yahay doodii ka soo baxday in ay sababo dhowri arrintan sabab u yihiin. Kow,
waxa sababo ah lacagtii aad kayd ee dibadaha qaranka ka soo geli jirtay oo yaraatay waxa ka mid ah lacagtii xawaaladaha oo sanadkiiba dhowr boqol oo milyan dalka soo galaan oo muxuu ahaayey sidii hore ka yaraatay waa ka qayb waxa kale oo iyadana soo kordhay oo saameyn weyn inagu leh xoolihii noolaa oo ah qaniimaddii aynu lahayn oo ka dhigan shidaalka maanta aynu leenahay oo iyadana la joojiyey dhoofkii oo ay naga soo galaan sanadkii dhowr boqol oo milyan oo dollar sidaasoo kale xawaaladahana waxay naga soo galaan dhowr boqol oo milyan oo dollar waxa kale oo iyadana saameyn weyn leh oo aan cidina dafiri karayn xaaladda abaarta ba-an ee muxuu ahaayey iyaduna qayb oo qayb weyn ka ah arrimahan waxa kale oo la fahanteedu saameyn ku leh muxuu ahaayey qaabka ee loo ganacsatadu doolarka degdega u baahani ay suuqa ay u isticmaalaan oo dacaayad iyo welwelgelin iyo doolar degdega si ay u helaan lacagii somalilan doonaya inay markiiba degdeg u xaraashaan kama mid aha sababaha kama mid aha si adag baanu u difaacaynaa oo muxuu aha aanu u saxaynaa dowlad ahaan lacaga dheeraada oo shilinka somalilan ah inaanaynu suuqa gelin ma gelinno waxaa markhaati laga yahay labadii kun iyo shan iyo tobankii lacag aanu soo daabacnay ma jirto labadii kun iyo lix iyo tobankiina lacag aanu soo daabacnay ma jirto oo access oo lacag ka ah dheeraada oo suuqa aanu ku sii daynay ama si xun u isticmaalay ama aanu siyaasada u adeegsanay ama kharashyo dheeraada oo aan bajetka dowladda ku soo aroorin oo aanu muxuu ahayey isticmaalay ma jiro dowladdu waxay isticmaashay oo keliya miisaaniyadda qaranka lacagaa ku jira lacagaanu xoojinay oo qaranka u xoojinay oo ka soo saaray muwaadiniinta jeebabkooda oo cashuurtii aanu ka ururinay ayaanu ku isticmaalaa baahiyaha kharashka dowladda ee kala duwan hadday tahay mushaharka shaqaalaha kuwa ciidamada kuwa mas-uuliyiinta mashaariicda horumarinta waxaasoo dhan waxaanu ku isticmaalaa lacagta way isxidhaa lacag dheeraadoo marka aanu suuqa gelinay oo khilaafay qaacidadii dhimaanka iyo sablayga baahida iyo muxuu ahaayey lacagta suuqa gelaysa ma jirto hase yeeshee waxa sabab u ah duruufaha abaarta xoolaha la joojay iyo muxuu ahaayey lacagihii adkaada oo yaraaday scarcity of dollar waxa afka qalaad lagu yidhaahdo iyadoo ay lacagihii qalaadaa noqdeen waxa dibadaha wax lagaga soo iibiyo qaadkaa ka mid a maalin walba qaad walayaashu waxay u baahan yihiin milyuun dollar qaad ay ku bedelaan markay somalilan ku iibiyaan lacag dollara oo adag oo markay si degdega ugu baahan yihiin keeni karta inuu meel inuu ribax u saaro oo qiimihii kordhiya oo mararka qaarkood dacaayad ku kordhin kara ama baahi ku kordhin kara arrimahaasi waa arrimaha sababta waa waxaa ka mid a lacagtii somalilan oo muwaadiniintii lahayd ay isticmaali weyday oo ka kalsooni baxday oo ay ka doorbidayaan inay isticmaalaan ama ku hawl yaraystaan lacagaha electronic moneyga ee lagu diro ee qalaad ee lagu diro muxuu ahaayey saadka iyo dahabka oo gaadhay centis in cadayga lagu iibsado kabaha baalashka in lagu bixiyo baska in lagu raaco waxay meesha ka saareen tumatikali guud ahaanba baahidii lacagta somalilan loo qabay waxay ku siqaysaa in lacagteennii ay noqoto lacag aan loo baahnayn oo markaa dee suuqa lagu soo qabo marka xaaladdu sidaa tahay waxaanu nahay xukuumaddii qarankan u telinaysay ee sifada sharcigaa loo doortay ee lacagta ka mas-uulka ahayd ummaddana ka mas-uulka ahayd si cadaalada oo xikmad iyo xaqsoorna baanu u maamulaynaa waxaa naga go'an in lacagta somalilan ay dalkan ka shaqayso in ay qiimo yeelato si adag baanu u difaacaynaa inaan lacagta shilinka somalilan la qiimo tari karin si adag baanu uga hortegaynaa in lagu soo koobo goobo yar waanu uga hortegaynaa annagoo arrimaha ka tarjumaynaa waxaanu maanta falanqayn iyo dood dheer oo adag oo goluu yeeshay si buuxda waxaanu u qaadanay go'aamo adag oo qadhaadh oo saamayn ku leh muwaadiniinta somalilan oo saamayn ku leh dowladda iyo xukuumadda oo saamayn ku leh ganacsatada shirkadaha waaweyn ee ka ganacsada sarifada sarifka lacagaha qalaad ee isticmaala electronic moneyga go'aamo dhammaantoodba saamayn ku leh baanu qaadanay oo dhowr iyo toban qodob ah
وحواجب لعكت الصومالي الآن شيلك الصومالي الآن مواد وليبين واستعماله ودم بقرن إن لعكتها وحلقوا يبين وهايو لقوله يبسن وهايو لنا استعماله وهايو وحواجب كاس القبانية لما شقالها الدولة إلى ماذا قرنك ماذا حرا مواطنين تا كوا كري قريا كريا كوا سكولة ذري كوا مهرات لما انتود وحواجب كاس لعكتها إلى سعوديو أو نيدا لقلوا يلا آمنوا لعكت القرنك عملت قرنك وحا محوها حكومته أي قادتي قامو محوها لقوم يا المرينا يا رماس يتبو يحيرو وحا سيدو كله دراسة رسمية دولة كوسا ما يصير وهاي دي شقادة كلها سوا حقيقيا العقد إلكترونيك مريبو إن السامين كل هذا هاي قيمة عشرين كشمال الآن يستعمل الأنتيس يدو تلقى دولة ما أنت لقى برابو وحا قام قلوك قاري حكومته أي قوان سطي إن لتشوتيو لعجها سات يدهبك وحلا وحي كير صدح رقم وحي صدح رقم كير three digit number بقول وحي كير بقول دولار وحي كير لقوم تدري كرو وقت دو وقت دو أو سيستم كلاك ساري دونه أو أمر هذاك شين دونه شركة هاله سات يدهبك تلسوم يدهب شيل جروب waxa mamnuuc noqon doona in la diraa lacagta wax lagu tab lagu kala yibsado qof loo xawilo telefoon lagu shubto dhamaan mamnuuc bay noqon doonaan waxa u furan lacagaha inta ka badan $100 wixii ka weyn wuxuu aha waa la isticmaali karaa anagu tix gelinayna ilaalinayna shirkadaha muwaadiniinta xukuumadda xil baa ka saaran shirkadaha qaranka ee gaamuray ee waaweyn in la ilaaliyo waxay ka mid yihiin xaqaladaana maamulayno iyagana waxa waajib ku ah inay ummadan u xaq dhowraan xaq inay ummada u naxariistaan qarankana sumcadiisa iyo jirtaankiisa dhowraan ribax in qof helo waxa ka muhiimsan in jirtaanka ummadan iyo midnimada iyo wada jirka ummada in la dhowro sidaa darteed go'aankaasi wuxuu noqonayaa go'aan hor oo la fuliyo bangiga Soomaaliland ayaa soo saari doona saacadaha ay qaadan doonto inta sistemka laga saarayo dabagalkiisana isaga u xil saaran sarif layaasha waxa iyadana go'aamada maanta soo baxay waajib kaga dhigayaan in lacagta dollarka aan lagu sarifi karin $100 wax 7000 halka dollar ka badan oo u dhigma $100 $700 oo kun oo dollar arrimahaas oo dhan dunuub baa ka waajibaysa iyo qawaaniin la fuliyo ayaa ka waajibaysa ruqsado lala noqdaa ka waajibaya cid la cidii ku tagrifishan go'aamada waxa muxuu ahaayey kamida in xukuumadu ay isticmaasho xeelado iyo tabo lagu xoojinayo awoodda bangiga dhexe waxa kamida in dowladda la fahanteedu ay isticmaasho lacagta Soomaalila in lacagta Soomaalila la isticmaalo oo ay joojiso dowladda lafteedu isticmaalka lacagta adag meelaha looga baahan yahay ee safaaradaha dibadda iyo muxuu ahaayey safarada madaxda iyo waxyaalo kooban marka laga tago dhamaan in lacagaha la isticmaalo ayaa iyaduna kamida banka awoodiisa la xoojiyo waxa kamida waxaan xoojinaynaa kalsoonida banka Soomaaliland ku ee shacabiga Soomaaliland ku qabo si ay lacag u dhigtaan si ay u aaminaan waxaanu sameynaynaa waxa gol uu go'aansaday madaxweynuhu gudoomiye in banka dib loo eego boordkiisa xeer buu baanku leeyahay golaha wakiiladu ansixiyey boordna wuu leeyahay board madax bannaan oo dad integrity leh ay u heliyaan dadka madaxweynuhu magacaabo si ay kalsoonida wixii dhaliil dowladda ku aana ay toosiyaan wixii shacbigaana ay kalsooni u siiyaan arrimahaasi waxay noqonayaan go'aamada cusub ay ka mid yihiin waxaan ku soo ururinayaa tallaabooyinkaas aanu qaadnay waxaanu ku rajo weynahay inay hakin doonaan ruuxanka iyo dacaayadda iyo humaaga iyo dhibaatada shacabiga lagu hayo ee lagu kicinayo muxuu ahaa lacagta sarifka lacagta qalaad ee lacagta Soomaaliland lagu qiimo tirayo qarankani wuxuu leeyahay cumladda waxa waajiba in cumladda la isticmaalo waxaanu ku fulin doonaa arrimaha muxuu ahaa hab nidaamsan waxaanu ku fulin doonaa dabagal iyo kormeer waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin waafaqsan oo ummadan dan u ahaya qarankan aad iyo aad u mahadsantihiin mudane wasiir hal su'aal baan qabaa
يعني أنت عشان تمرد بقى تبي حالك وترى عزيز ما قاعد يقوى بخد محمود كاري يبي هو يبقى كسر ده. هو إذا تمرد ده ما أنت كي يبي نسيد عاد أمام مجالك هم يدرسوا مالي لأن أوك عليه. أنت كلامه يكاب بروسيس قادم يصير فيني يصير محيك وسوي سوي يصير حل أبوه يصير حل. برخ ده بعض ما هتصنت هاي. تلابو يمكن هو حل كده هو. وحن ودنا حلول فوق ومالين والبا مشكلة العك تي شمال لأنه شوك سنيسة يدولار كيو كعيا مالي والبا مدوين كرو وإن آنو سمينا sustainable policy يي استراتيجي شوك تا قرش قرن أو شوك تا أو العك تاني أي قيمة كو يارتو أو أي نغطة العك تسريسة وقرش فوق كواني وقرش هدو وحن رجيرينا إن آنو تلابو يمكن أفلينو وقت يسا على كفلينو isbeddel weyna suuqida ka arki doonta saacada soo socda daawadeel inta waxa ku eeg barnaamijka aanu ku eegaynay shirkii ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliland ee uu shir gudoominay madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee lagu gorfeeyay sidii kor loogu qaadi lahaa isticmaalka shilinka lacagta Soomaaliland isla markaana hoos loogu dhigi lahaa sarifka lacagta qalaad iyo sixir bararka waa dhinaca sawir qaadida Cabdullaahi Cali Suudiya habeynta isku dubaridka barnaamijkan Maxamed Aqli Hadiya iyo anigu Ridwaan Caydid Ismaaciil Akiida oo meel kasta joogtaan baydu ku dhaafaya bulshada reer Soomaaliland ee isticmaal shilinka lacagta Soomaaliland ee qarankaagu u leeyahay taas ayad horumar iyo barwaaqo ku gaari doonta Wanna do a no shio, I dig ya that then I have